waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo ma jirtaa qaab aad online-ka lacag uga samayn kartid si aad ugu noolaatid nolosha aad doonaysid ama aad u gaartid financial freedom? haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago fursad qaali ah oo runtii adiga oo gurigaada jooga aad lacag samayn kartid inta aad doontid. fiirso, markaynu ka hadlayno fursad lacag la samaynayo, dhibka ugu badan oo aynu ka hadalno waa macaamiil la'aan. ganacsi walba oo maanta aad samayn kartid marka aad rabtid inaad ganacsi samaysid, waxa ugu dhibka badan waxa weeye macaamiil see ku heshaan. laakiin ganacsigan aan ka hadlayo ama maanta raba inaan kula sheergareeyo ma ahan mid macaamiil la'aan iyo wax la mida ay ku haysato. kan waxa keliya oo ku dili kara waa aqoon la'aan. haddii aad aqoon fiican u leedahay, waxaad qaban kartaa intii aad rabtid maalintii. waxaad qaban kartaa $100, $1000, $200, $3000 intii aad rabtid. $100,000 waxay ku xiran tahay aqoontaada hadba intaa gaarsiisay. marka suuqan waxa kaliya oo adiga ku dilaya ama hoos ku dhigaya waa aqoon la'aan. haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago fursadan si hoose u sii galno. waxaynu ka hadlaynaa waxa la yiraahdo financial markets ama suuqa lacagaha adduunka. waa suuqan marketka oo wax walba oo adduunka ka socda ay dhex maraan. ma aha forex-ka oo kaliya waxa dhex mara suuqan. waxaa ka mid ah stocks-kii, equity-gii, shares-kii, commodities-kii, forex-kii oo qayb ka mid ah. waxaynu si gaar ah uga sii hadlaynaa CFD, ama haddaynu si gaar ah u soo qaadano, waxaynu barnaamijkan ama koorsadan ku baranaynaa full diploma course on forex. waxaynu ku baran doonaa sarifka qalaad si aad xaafadaada jooga aad sarif lacag lagu bedelayo aad lacag uga samayn kartid. sarifka markaynu ka hadlayno waxaa laga yaabaa inaad taqaanay Soomaali lagu bedelayo dollar, ama Kenyan shilling lagu bedelayo dollar, ama Ethiopian bir lagu bedelayo dollar. laakiin markaan waxaynu ka hadlaynaa lacago kala duwan iyo wadamo kala duwan ayaynu ka hadlaynaa. wahagaag waxaa laga yaabaa marka forex ay kugu soo dhacdo in markaba laba shay maskaxdaada ku soo dhacdo: in waxani wax jira ma yahay oo lacag ma laga samayn karaa, iyo midda labaad oo ah qasaaro miiran weeye. suuqan ma aha wax la isku halayn karo. waa labadaa shay waxa maskaxdaada ku soo dhacaya. waxaa kugu keeni kara haddii aad suuqan ku cusub tahay, forex-ku waa sarif qalaad, runtiina lacag qofku waa uu ka samayn karaa. haddii aad hore u aragtay oo lacaga lumisay, waxaa laga yaabaa in aad dariiqii khaldanaa aad haysid oo aadan dariiqii saxsanaa aadan qaadin. waxaa jirta laba qaab oo suuqan lacag looga samayn karo, ama laba qaab aynu dhahno. qaab waxa weeye waa qaabka the hard way. waxaa kaloo jirta the simple way, wadada fudud iyo wadada culus. marka wadada doonaysaa weeye wadada culus waxa weeye inaadan waxba baran, iska orodid suuqii ma aragtay, iska dhex boodid, lacagahaadi qasaarisid, marka dambena iska niyad jabtid oo xaafad isaga soo noqoto dhaahid waxaan wax laga shaqaysan kara ma. wadana waxa weeye in aad waxaan baratid oo qof professional ku ah waxaan shaqaynayay muddo badan ka soo shaqaynayay, aad systemkii raacdid, waxna ka baratid, khibrad iyo experience ka qaadid, taana wax badan ku sii dartid oo wixii aad ka shaqaysatid. tusaale fudud ayaan ku sheegay. sarifka markaynu ka hadalno ama forex-ka ama financial markets markaynu si guud uga hadlayno, kama duwana adoo baranaya cilmiga surgery-ga ama dhakhtarnimo. hadda surgery-nimo ama dhakhaatiirka qalliinka waxaa laga yaabaa markaa xisaabino in faa'iido ku jirto. laakiin ka waran haddaa maqashid in faa'iido ku jirto oo aad markaba inta iska soo boodid aad meel surgery afuratid oo aad biriba bilowdid, ka waran markaa ganacsigaadina wuu khasaarayaa, adigiina waxaa laga yaabaa maskax ahaan iyo maaragtay hanti ahaan intaba inaad u khasaartid ayaa laga yaabaa. in fact waxaa laga yaabaa wax ka badan taas inaad kala kulantid. sida surgery uu u baahan yahay in lagu barto muddo kadibna markaa wixii faa'iido ah loo helo, ayuu wuxuu ugu baahan yahay cilmiga sarifka qalaad in la barto, waqtina la geliyo, markaa kadib ayaad lacag ka samayn kartaa. laakiin ma ahan wax macnaha saakaba intaa maqashid aad beriba lacag ka samayn kartid. koorsadan waa koorso dhammaystiran. waxaynu ku arki doonaa 7 cutub oo kala duwan. cutubka koowaad waxaynu ku arki doonaa horudhaca ama introduction to forex. cutubka labaad waxaynu ku arki doonaa starting your journey ama bilaabidda safarkaada forex-ka. waxaan kaloo ku arki doonaa technical and fundamental analysis. waxaan ku arki doonaa sida loo degsado istaraatiijiyad iyo inaan ku siino istaraatiijiyado shaqaynaya oo aad isla maanta ama isla marka aad koorsada dhamaysid
aad ku shaqaysan kartid. waxaan kaloo ka hadli doonaa trading discipline, waxaan kaloo ka hadli doonaa cutubka 6 aynu uga hadli doonaa trading psychology, iyo cutubka ugu dambeeyo 7 oo aynu ka hadli doono sidii risk management wax leedahay ama sida loo maamulo khatarta waxaan kaaga iman karta. marka cutubyada labada ugu dambaysa waa dareenkaada sida loo maamulo iyo sida khatarta la isaga yareeyo. wax walba waxa ka horeeya sida lacag loo sameeyo, waxa ka horeysa sida lacagtaada loo xajisto. koorsadan marka waa koorso dhammaystiran eeba idankii marka aad dhamaysatid waxaad awood yeelan doontaa inaad cilmigan ama shaqadan forex-ka ama sarifka qalaad aad ka shaqaysatid. ku soo biir kuna dhufo linkiga hoose si aad koorsadan isugu diiwaan gelisid ama fariin noo soo dir. waa intaas oo kaliya inta ka xigta inaad bilowdid fursad shaqo oo gurigaada adoo jooga ama meel walba adduunka ka joogtid aad ka shaqaysan kartid. waxa kaliya u baahnaan doontaa waa internet iyo laptop ama computer aad ku shaqaysatid. waa inta oo